ولما الإهراو أنا ما يبقى أجا بينو ما إلى شبيلو كفرن إلى شبيلو وحي فافان انت دير كل حرير عوانك يو أدريسك أرت هذا كم مقضى كل تونا أكسن داود يا الملك استواد نجد داونا إنسان كسر دوادا قط بدا وركا وقدر كرون مدحوينها الدولة الصومالية حسن شيخ محمود أي كل انقارة كل شيء مقالة كيغالي ودن كرواندا مدحوينها ودن كاسي مصر عبد الفتاح السيسي يغو كوضها اللي تاغير هذا مصر أيوها يسود دولة الصومالية شركة مدحضة أفريكا وغسعونا يا مقالة كيغالي ودن كرواندا يا لشيغي إن ليسكرا عي إن شعبك ورد شيء قارد أفريكا أي شان هل باسبور أو كليا arintan ayaa lagu go'aamiyay shirka 27aad ee afrikaanka uga soconaya magaaladaasi dawladda waddanka turkiga ayaa sheegtay in ilaa 3000 oo ciidan ah lagu faafiyay magaalooyinka Ankara iyo Istanbul kuwaas oo la dagaalami doona cid kasta oo isku dayda inay taageerto qolyihii marka uu ka fashilmay afganbiga waxana lagu amray hawada waddankaasi in aanay socon karin diyaarad aanay ka warqabin dawladda Mareykanka ayaa sheegay in Turkigu ay u fasaxeen in dib ay u bilaabaan duulimaadyadoodii dhinaca cirka ay ka kacayay gudaha waddanka Turkiga saldhigyo ku yaala kuwaas oo ay ku duqeynayeen saldhigyada kooxaha argagixisadu ay ku leeyihiin waddamada Iraq iyo Syria Madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska ayaa ku eedeeyay madaxweynaha xilligan talada haya inuu ku guul dareystay dadkiisa inuu ka badbaadiyo qoryaha argagixisada wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiskuna waxa ugu baaqay dhalinyarada da'doodu u dhaxayso 17 iyo 30 inay qoran karaan hay'adaha ammaanka kadib markii khatarta xagga argagixisada ay waddankaasi ku soo korortay madaxweynaha waddanka Mareykanka Barack Obama ayaa cambaareeyay dil magaalada layiraahdo Baton Rouge ee ka tirsan gobolka Louisiana loogu geystay 3 sarkaal oo booliisa markii uu toogtanin madow intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon markana warkii oo fidsan madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah magaalada Rwanda waddanka Rwanda magaalada Kigali kula yeeshay madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fattaax Assisi labada madaxweyne ayaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii taageero ay u siin lahayd dawladda Masar dhinaca dawladda Soomaaliya madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fattaax Assisi ayaa sheegay in dawladdiisu ay isgarab taageyso sidii Soomaaliya ay u soo laaban lahayd waddadeedii caadiga ahayd waxana uu sheegay in diyaar ay u yihiin si xoojinta xiriirka labada dal madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi isna ka hadlay ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo sida dawladda Masar ay u danaynayso arrimaha Soomaaliya inay wax kala qabato shacabka dalka Soomaaliya waxaana uu sheegay in xiriirka Masar iyo Soomaaliya uu yahay mid soo jireen ah kaasoo muddo soo jiray islamarkaana dhinacyo badan masaaridu ay ka caawin jireen dawladda Soomaaliya shirka ka soconaya magaalada Kigali ee waddanka Rwanda oo ay ka qayb galayaan madaxda wadamada Afrika oo ah kii 27aad ayaa la isku raacay in shacabka ku nool qaaradda Afrika ay yeeshaan hal baasaboor baasaboorkan ayaa la sheegay in ay xukumi doonto hay'adda midowga Afrika waxaana la siin doonaa cid kasta oo ay dowladahooda soo gudbiyaan si markaa qofka baasaboorka isticmaalaya uu ugu safro dhammaan wadamada Afrika oo dhan fiisa la'aan waxaa markii ugu horreysay baasaboorka la guddoonsiiyey oo loo soo sameeyey madaxweynaha waddanka Chad iyadoo markaa uu yahay madaxweynaha xilligan isagu hoggaaminaya ururka midowga Afrika waxaa sidoo kale baasaboorkan la guddoonsiiyey madaxweynaha waddankiisa shirkan 27aad martigelinaya Rwanda Paul Kigame waxaana ay sheegeen labadooduba inay ku faraxsan yihiin tallaabada ay Afrika qaaday maantana waxay dooran doonaan midowga Afrika madaxda guddiyada iyadoo shirkana lasoo gabagabayn doono Barito magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharaxa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur
iyadoo munaasabadan ay ka soo qayb galeen dad kala duwan. Wariyeena magaalada London Maxamed GB ayaa warkan noo diyaariyay. مناسبة بلارن ولغو تاغيري مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي او كميدا مشرحين تا او تاغن حلقة جاغادا مدحت نمدا دلك الصوماري اي دورشادا صوصو تا ايا لغو قبتين مغالادا تن لندن مناسبة دان او سووي لوسو اغا سيمي ايا وحاكا سو غيب غلي غيبا هكلا دوين اي بلشدا اي قودقان مغالادا تن لندن كواسي او شاغي اني سووي لغو تاغيريان مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي مناسبات ايا وحي او دعضي سيدة تن مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي وشخصي سياسي روق عداء صوماليا دا واح بدنا كسو شقيي دالك صوماليا حلال بدنا كسو غبتي هاي ادها يناد نيشنك ايا هاي ادا عالميان لسو شقيي وغانا تنسولي إنه سير شقيه سير دل كيسة يدد كيسة وحقوق غبطه مرتي الشرف بقيمة على وكسو قيب قال حفلة دان لاقة بن قابيه أنا كهذا لما قاعد أقول لك قام قابضة عبد الرحمن عبد الشكور مشرح من الحوينها آدي آل مع سنتين وحجرت في أقوينها أن لا قبلها شرفت بدل وكسو قيب قال بحنكو أماريا وآدو قاتين أنا كنا عن كمر قاتف ريان إن هرت ميل وشيء ده ما حناقه إنه نندو القاعد بدل اللي هاي إنه حلال يوحي دعي وحلال دلي كنغضي وأنا إنت كليا وأنا إنت كليا أوكو ما أنت ما أملك هي اللي قال أي هاي وح بدن أقوي مركنين ما أرتي ساحد دكوا عصب ما أهن أما أهن أورن كرنا ما كرنا كرنا هذا قفكي عذيني ويق أنا وح وقال وح وجوده قفكي أنا عذيني نسيت أكلته شقي يعني بوزيشننا كذا بدن كلام الدون وبوسو شقي ما أنت نروح عند معسينها نقول شقي the highest level إنه بريسيدنت ونوضو سوى حقبت كده وضن كحقه وقولي هي وجود ويقف الباب وحكي صبرت عن شورت الدولة ده وعروا باي باك إنه واحد ضد وقول عليه وضن كيس وحقه كلها وعن لنا هم بالي أدي إلى هي كوس ما إن جعدا سأله شو ومضى كسبه ومضى هدي لنا كسبه ده سأله هاد أفر وهذا ساعة لقيت جوجين حتى ولين الصعطة أيام نوقف له ومضى هدي لنا كسبه ده أي كجعلاته يا أتستو حقبت كاجا إن دعوة تهاي إن كلمة آتي هذه نكون استعجاليان. عبد الرحمن عبد الشكور وكذا دوايا وعابة وبلوة وموقنة سواح ويان وحلاقيا وصبارة دقنوا إن قف وقبيل كصدونه ويروح حلا دونه طلب بريار هي هبلة لكن هالك كواح إنه كفر لنا 4.5 جوا كفر لنا أقانت إذا الله رضي الله بركاته. أمر هذيك الله ما جرى جن هدو هرصدو. الله ما جعل هاتي ويل جاسك الله ما قبصدو لبحث يجاد ساجس لما يرى عبد الرحمن عبد الشكور والله قدم به الله ما ضل بابا انت اي صوت قاجيان او هلك عند دك استيس كان جو كم دها دد والن منهن دد مير قبان نهي قف كستو اي ماده او مدحان ربا دهان وا سو دوينا ددك قار مره وخا لغي ابا اني دهان قولدا ايغا شارر بدنا ما شارر بدنين لكن وحان رادين ان رجدي قرنك سوماليات او ان ولي سيدي ان ربني ان او هيرين waxaa isla nahay mid walba amu kan ka dhaxmuuqda aniga abdullahi inuu ka dhaxmuuqdaa rajaynaya markaa taasi waxay ka dhigan tahay in raali laga yahay la waafaqsan yahay la aaminsan yahay inuu wax badan ka bedeli doono qaabka hadda Soomaaliya ku socoto aan raahdo ku bilaabo abdullahi abdushakur waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobolnimo 2016 ka doorashada soo socota hadduu Ilaahay raado waxaan markaa ka halka ka marqaati ka ayna anagu hadaanu jaalid Soomaaliyeed in Cabdiraxmaan Cabdishakur warsame uu ku sifaysan yahay intaba inuu ku sifaysan yahay intaba waa wax aad weyn uu ku sifaysan yahay inuu aqoon yahay labada aqoon oo bini aadam ku xisaabtamo mid maadi ay mid diin ay labada inuu ka dhisan yahay maamul yaqaan inuu yahay ilaahay wasiir inuu soo mariyo maamul uu sameey dib u heshiisiinta inuu ku yahay expert ku yahay oon garanayna meesha uu la soo mariyay waqtiga Sheikh Sharif Shaah Ahmed aan daayirti Soomaali dalan babi ba ku dhacay hadii lagu doorto xilkaadu tahay diyaar hadii lagu doorto xilkaadu tahay diyaar Dr. Cabdiraxmaan oo dhaxaa way qaranaha taasoo
marka waxa dhigi kara dowladnimada iyo mucaaradnimada iyo international community wax Soomaali laga haayo in uu wax iga baxsan yihiin aan u haysta waxaan isleeyahay wadanka dhinaca dii laga fiiriyane waa run meel fiican uu jooga hadda waxaan maraynaa heer jidad la dhiso waxaan maraynaa heer maaragtay dadku ay ganacsigoodi iyo noloshoodi iyo wuxoodi ku soo noqdaan dhinaca kale waxaan dhigi karaa wuxuu u leexan karaa meel wanaagaas la soo qabto dhan gadaal ayuu noqon karaa marka ani waxaan ku tilmaamaa sida meesha ku qoran iyo crossroad tahay wadda kala beyra wadanka inuu u taagan yahay dhinaca uu qaadana ay tahay dhinaca oo loo baxso doono waxa ugu muhiimsan marka marraba meesha inaan ka akhriyo program siyaasadeed iyo sida aan yeelayay iyo sida wax noqonayaan laakiin hal midaan iskula dardaarmayna aayad qur-aan oo aada culimmada ugu soo celceliyaana jirto oo la yidhaahdo in allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim dadku ilaa ayga isbedelaan isbedelka uma imaado see la isku bedelaa waa su-aasha marka dadku say isku bedelayaan ma annaga haddaan madow nahay caddaan maa noqonaynaa haddaan xunnahay ma fiicnaanaynaa isbedelkaas muxuu yahay isbedelkaas wuxuu yahay inaan sidaan wax u aragnay isbedesho aragtideenna inay isbedesho aragtida ugu muhiimsan ani soomaaliya 10 aan ka arkay in isbedesho dhammaanteen aan ka shaqeyn loo baahanya waxaa waaye inaan isku tiirsanaana annaga waddanka wuxuu ku baahay 20 ugu dambeysay ajnabigaa lagu tiirsan yahay xaggee ajnabiga looga tiirsan yahay ajnabiga kow waxaa looga tiirsan yahay securitygeen horta aanajan ku tiirsanahay waddanka 22,000 waxaa jooga ciidan amiso qofkii madax noqdaaba ayagaa ilaaliya hay-adahana ayagaa ilaaliya marka securitygii meesha ugu muhiimsaneed oo basic ahad waxaa ugu tiirsannahay ajnabiyaa noo hayo ma ka xunahay kama xumin african union waa dowlada africa ka mid a african inay isku hiiliso jaartarkeeda ku qoran tahay markii waddan dhibaato ka dhacdo inay inta kale u gurmato jaartarkeeda ku qoran tahay laakiin waxaa xun inaan ku tiirsanaano taasaa xun inayna caawiyaan ma xuma laakiin waxaa aada u xun meesha la kala bixi layahayna waxaa waaye inayna caawiyaan inaan ku tiirsanaan farqiga u dhexeeya farqigaas waa la kala saari lahaa ilaa hadeertaan oo amisom 9 isii maraysaa meesha inuu joogtaa midda labaad waxaa waaye waxaan ugu tiirsannahay xagga dhaqaalaha mucaawanada waxaan donor iska la yihahdo international community qolada ni ala shaqeeja in annaga uu nala caawiyo qofkii marka madaxda noqday caawintii jiri jirtay in nala caawiyo ma xuma united nations-kan ka tirsanaa adduunka mas-uuliyadaa ka saaran in adduunka uu iscaawiyo haddii waddan dhibaato ka dhacdo ma xuma laakiin caawinaanta aan caado ka dhigana waayo waxa xun magaalada muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad jaa-isooyin lagu guddoonsiinayay ardaydii ku guulaysatay tartan qur-aana oo bishii ramadaan soo socday iyadoo munaasabadana lagu qabtay xarunta idaacadda kulmiye ee magaaladaasi wariyeena cabdicasiis cali guuleed ayaa faahfaahinta warkan muqdisho nooga soo diray munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinaya ardayda kaalmo hor ka gala tartan aqooneedka qur-aanka kariimka ee bishii barakeysneed ka socday idaacadda kulmiye islamarkaana ay taabigelinaysa shirkadda moomin group ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda moomin group maamulka sare idaacadda guddiga tartanka macalimiin arday kaalmaha hor ka gashay tartankan qur-aan akhriska waxaana hadallo kooban ay mas-uuliyiinta halkaasi ka jeediyeen aada loogu dheeraaday muhiimadda ay leedahay in lagu tartamo qur-aanka kariimka sheekh salaad cantoob xasan oo ka mid a guddiga tartanka qur-aanka kariimka ayaa ka warbixiyey qaabka uu tartanka u socday haddii aan ka warbixiyo waxaa tartamayay 16 dugsi waxaa lagu tartamayana waxay ahaayeen 30 juz ee qur-aanka kariimka ah waxaana loo tartamayay 3 kaalin oo kale ah 1aad 2aad 3aad ardayda dhammaan qur-aanka aad bay u yaqiineen laakiin nasiibka wuxuu saaciday 3 arday ardayga 1aad oo ka socday madrasada cabdullaahi bin mascuud cabdisalaan iyo ardaygii kaalinta 2aad galay ee ka socday madrasada luqmaanul xakiim cubayd iyo ardaygii galay kaalinta 3aad ee ka socday madrasada alhuda maxamed cabdi dhammaan ardaydaas waan u wada hambalyaynayaa cabdiqani cali axmed oo ka mid a maamulka shirkadda barnaamijka aan taabigelinaysay moomin group ayaa sheegay in kaalmaha ardayda ay ka galeen iyo weliba lacagaha ay guddoonsiiyeen qof kasta oo sidaa u guulaystana wuxuu helayaa abaalmarinta intaa la eg ay weyn sidoo kale waxay shirkadda hadduu ilaahay yidhaahdo hadda kadib ku dadaali doontaa weynaynta qur-aanka kariimka bisha ramadaan waa markii ugu horreysay oo tartan noocaana shirkadda ay qabato hadduu ilaahay yidhahdo barnaamijyadan waxay noqon doonaan kuwa bilow ah shirkadda waxay noqon doontaa shirkadaha ugu horreeya ee barnaamijyada kheyrka ee noocaan oo kalaa ka shaqeeya hadduu ilaah yidhaahdo
جيسا كلا أجاسمها إذا عدى كلمية أبوان عثمان عبد الله جورو إثنى حفلة دراسيكها اللي أيا وقام هاد علي شركة مومن جروب أرضي ذاك قيب قشاي ترتن كوالدين تا يجود دقة داد هنا يا أنت وترتن كان السعودي سقونا شركة ذا كلا أبو باقي إن يكون تيسدان شركة مومن جروب دتك إلهي هنتي السيارة ولا ويدين يا وحدة ماشي يكون بحية مركا شركة مومن جروب وحي إلهي سيا وحي يكون بحية مال واحد لو بحيو ماشي هو غير كبدنه جنعستدا كلا إلهي وحسيانا وحان كلا تري لهاي إني وناج إن لو ترتبا أي بلشده كله رجليا سوتو آه مدد رياضات كان وحي كتر تميين واحد يالله كورون يهاي دبعت ما هنا واحد وناجو كتر سد حدي أرضي كلمة هرك قري ترتن كقرآن كأخرس كأبشي رمضان كبحي إذا عدوا كل ميس المركانا تبيقلين سشركة مؤمن أي وحا قوب جوكا حالبا كميدا ماردام أردقا كالينتا لباد غلاي شركة دا يوليبا إذا عدو كلمية أي هوري حفلات كوبان أو هردعا أو ديغين ماردام أو سفر سوى غلاي حدو مركي حفلات دا يسوى قبا قبو دي أي وحا إنوصور تقش لبا كميدا أردي دا كالينتا كوباد إتدحاد غلاي إنان كوريسنا درينكو دا نعيب عبد السلام حسين يوسف مدرسة أنكسعد وعبد الله بن مسعود هادي أدي أمفرح سنة هينا كقيب غلو tartan kan waxaan madaynayaa shirkadda Moomin Group of Companies iyo idaacada kulmiye dhamaan inta soo qayb gashay ee dadan waadinaya magacaygu waa maxamed abdul maxamed kasoo madrasada aluuda kan taa galay sadexada aad iyo aad u faraxsanahay waxaan madaynayaa shirkadda Moomin Group isoo kale idaacada kulmiye dareen aad iyo aad u faraxsanahay abdul aziz ali gole kalsan tv muqdisho halka doorkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Dawladda waddanka Turkiga ayaa sheegtay ciidamo si gaar ah u tababaran oo police ah ay geysay magaalooyinka waaweyn Ankara iyo Istanbul. Ciidamadan ayaa la sheegay inay la dagaalami doonaan oo ay qaban doonaan cid kasta oo looga shakiyo inay ku lug lahayd ama taageeraysay afgambigii fashilmay ee ka dhacay waddankaas. Habeenimadii xalay ayaa warar soo baxay waxa ay sheegayeen in laga shakiyay saldhig ay joogaan diyaarado helicopters ah kuwa oo saraakiisha hoggaaminaysa markaa looga shakiyay inay taageerayaan afgambiga waxana dawladdu ay amar ku bixisay diyaaradii isku dayda inay kacdo iyadoo amar ka haysan taliyaasha sare ee ciidamada in la soo ridi doono ciidamada booliska ayaa lagu wargeliyay inay heegan buuxa galaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka markale ugu baaqay inay sii joogaan fagaarayaasha iyagoo sheegay khatarta afgambiga wali inaanay si rasmi ah u dhamaanin waxana wali soconaya meelo badan oo ka mid ah waddankaasi in xabsiyada la dhigayo saraakiil ganacsato iyo rag kale oo looga shakisan yahay inay taageerayeen oo ay ku lug lahaayeen afgambigii fashilmay ee la doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan Mareykanka ayaa markale ku celiyay Turkiga in aanay wali helin dalab rasmi ah oo cadeymo wata oo kaga yimid dhinaca Turkiga si ay markaa uga la shaqeeyaan codsiga madaxweyne Erdogan oo ah in loo gacan geliyo wadaadka lagu magacaabo Fathullah Gulen kaasoo Turkigu ay u haystaan inuu yahay maskaxdii ka dambeysay afgambigii fashilmay ee ka dhacay waddankaas Dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee ku sugan saldhigyo ku yaala waddanka Turkiga loo ogolaaday maalmo kadib inay ka duuli karaan halkaas iyagoo dib u bilaabaya duqeymihii ay ka wadeen gudaha waddanka Suuriya iyagoo halka kula dagaalamaya kooxda isku magacaawday dawladda Islaamiga arintan ayaa fasaxan ayaa yimid galinkii dambe ee shalay markii dawladda Turkigu ay joojisay dhammaan hawadeeda wax diyaarada inaanay ka kici karin taasoo saameyn ku yeelatay hawlgalkii Mareykanku ay ka wadeen gudaha Suuriya iyo Iraq imika Mareykanku waxay sheegeen diyaaradoodu inay bilaabeen duulimaadyadii caadiga ay ku dulmarayeen Syria iyo Iraq si ay weeraro uga geystaan halkaas iyagoo beegsanaya kooxaha isku magacaabay dawladda Islaamiga Madaxweynaha Mareykanka ayaa markale ugu baaqay dadkiisu inay deganaansho muujiyaan iskana ilaaliyaan inay dadku isku hor yimaadaan hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmay kadib markii galinkii dambe ee shalay nin madow oo la sheegay inuu ahaa 29 jir uu toogasho ku dilay
سدح سركالو بوليسا مقالة ليرادو بوتن روج كاترسن غوبر كاليزيانا مقالة ايا لبطة دوبات كهر بوليس كيدو وحاي توكتين نين مدو يدو تامورن وين ايا قايلو اي كدل سي مقالة بوليس كو حاي شاقين باريتان كي وغور ايني كو اغادين نيكن دل يرادا اينو مركا مدوشن سنا كاترسن ايدا مدى مارين اسكم ريكن كا بوليس كو حاي شاقين نيكا مركي دنبه ان لتوكتي او لدلي madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Sarkozy ayaa ku eedeeyay madaxweyne Hollande in isaga iyo dawladdiisu ay ku fashilmeen shacabka Faransiiska inay ilaaliyaan arintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhawaan nin gaari xamuul ah wata uu dulmaray meel ay dad ay isugu soo baxeen fantasiya ka dhacay magaalada Nice la yiraahdo isagoo halkaa ku dilay 84 qof wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Faransiiska ayaa isaguna shacabka waddankaas gaar ahaan dhalinyarada daadoodu ay u dhaxayso 17 ilaa 30 waxa uu ka codsaday inay ciidamada qortaan si ay amniga waddanka uga qayb qaataan aragtii ururin la sameeyay ayaa la sheegay 67% dadka waddanka Faransiiska inay dawladoodu ku kalsooneen inay ilaalin karto nabadgelyadooda arintan ayaa ka dambeysay weeraro soo laalaabtay oo argagixiso markii ay ka dhaceen waddanka Faransiiska. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Inta aan mar kale kulmayno meel kasta aad joogtaan, waxaan idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.